culaysyo badan oo nolosha gudaheeda aan dareemayno waxyaabaha keena waxaa ka mid ah cadamu tawaasun. Cadamu tawaasun waa maxay? Inaan isu dheeli tiri weyno waxyaabaha laynaga doonayo. Waxaad arkaysaa hooyo shaqaynaysa 24 saacadood, waxay ka shaqaysaa gurigeeda ayay gacanta ku haysaa, carruurteeda mar walba ka fikirtaa, xaajigeeda ka fikirtaa, laakiin kama fikirta nafteeda. Sidaa waxaa la mid ah aabbo 12 saacadood ama 16 saacadood 24 saacadood ka mid ah uu shaqaynayaa, waxa uu ka fikirayaa carruurtiisa iyo reerkii maxay cuni lahaayeen, laakiin naftiisa kama fikirayo. Markaan cusbitaallada iyo meelaha aanu joogno waxaan aragnaa ragga dadka ugu badan ee caafimaadka adeegyada caafimaad soo doontahay waa dumar weeye, laakiin raggu ma yimaadaan. Ninku isagoo xanuunsanaya kali xanuunayso meel kale xanuunayso buu istiilayaa weli oo uu leeyahay war intaan dhulka weli lagu dhigin aad socon karayso soco. haddaad maqasho nin baa dhakhtar aaday waa nin sakaraada weeye, ama waa nin ilmaadeeradii ay gacanta hayaan, ama waa nin waxa weeye arrimo noocaas ah. Laakiin way adag tahay ninka Soomaaliyeed inuu waxa weeye isagoo iska u socday inuu cusbitaalka intuu yimaado ladoo hal ay jeegarayo ama caafimaadkeeda ha aan ogaaday, bal xaaladeeda caafimaadkan doonaan ogaaday, bal hal ay baadho hal la eego. waa adag tahay laana qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay maxay wax aan shaqadiisii priority aan ahayn. waxaan idinka sheekayn doonaa qiso laba saxaabi dhex martay. saxaabiga Salmaan al-Farisi oo reer Faris ahaa iyo saxaabiga Abu Darda oo reer Ansaar ah. Nabiga sallallahu alayhi wasallam islaamka bilowgiisii markii loo hijrooday magaalada Madiina wuxuu sameeyay uu walaalay dad kala duwan buu walaalay muhaajiriin iyo ansaar buu walaalaysiiyay. walaalnimadaas oo ahayd waxa weeye inay muhaajiriintii ay helaan meel ay galaan oo ay guryo helaan oo ay hoy helaan. walaalnimada islaamkuna uu noqdo mid ka xoog badan walaalnimada qabiilka uu noqdo, oo waxa walaal lagu yahay qiimaha lagu leeyahay ay tahay islaamnimada. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxa uu walaalayay Salmaan al-Farisi saxaabiga la yiraahdo oo reer Faris ah waan carab ahayn, iyo saxaabiga Abu Darda oo nin reer Ansaareed ah. labadani markuu walaalayay oo maalmaha kamid ah waxa soo booqday Salmaan al-Farisi baa wuxuu soo booqday walaalkii Abu Darda gurigiisa. waxa uu yimi xaaskii Abu Darda oo Darda ahayd buu yimi, waxaanu arkay iyadoo iska shaqaysanayso dharkii shaqaalaha iska xiran, yacni aan sidii marwo u labisnayn, marwo ninkeedii sugayo aan u labisnayn. needna wuxuu ku yiri waa maxay sidani aan arkay aad u labisan tahay, dharka noocan aad xiran tahay waa maxay? yacni xilligaasna waxay ahayd ka hor inta aan jalbaabka la waajib yeelin baa. marka wuxuu ku yiri waa maxay waxaan arkayaa sidan aan arkayaa waa maxay? oo aad u labisan tahay sidii qof aan dee xaaji ka dambeeyay oo marwo ahayn oo aan la sugaynin oo kale aad u labisan tahay. waxay ku tiri walaalka adduunyadani xaaje kama laha. walaalka Abu Darda ninka la yiraahdaa adduunyadan wax xaaje kama laha, yani waxa uu sarbeeyay walaalka masaga damba aniga iga leh. dabadeedna uu arrinkiisu u daba galo. Salmaan al-Farisi wuxuu martiyay walaalkii Abu Darda. Abu Darda cunto uu soo sameeyay, cuntadii markuu soo diyaariyay uu soo hordhigay walaalkii Salmaan al-Farisi. Salmaan wuxuu ku yiri fadhiisay la qaday wadi la cunaysa cuntada. markaasuu saxaabiga Abu Darda ku yiri may waan soomanay. Salmaan wallahi cuni maayo hadaba cuntada aad ii soo dhigtay ilaa iyo aad igala cunayso. Abu Darda suu walaalkii uu qiimeeyay oo tixgeliyo soonkiisa waa buriyay, cuntadiina waa la cunay. habeenkii bay wada seexdeen oo Salmaan gurigiisa seexday. markii sidaa shaacu u madoobaday cisho la soo tukadayba waxa weeye la kala jiifsadayba, Abu Darda wuxuu doonay inuu salaad u kaco oo salaatu leeyl tukado. Salmaan baa gacanta soo qabtay, soo jiifso. may waan tukanay, may jiifso. waa jiifsaday. cabaar markuu Abu Darda isli Salmaan waa gamay oo waxa weeye uu khoorinaya oo hadana soo booday isagoo doonaya inuu cibaadeysto. Salmaanna ilqoon ku kala socdo markuu arkay ninkii sii kaxay oo gacanta soo qabtay wariya fadhiso warma seexanaysaa oo seexdaadan. haddana waa eega cabaar markuu shaacu tagay oo hadana isli wallahi waka Salmaan hurdadii laqay waxa weeye aadna ku haado salaadaadii aad oo hadana soo qabtay Salmaan may fadhiso. markay aakhiru leelkii gaadhay oo habeenkii xilligiisii dambe la soo gaadhay oo saddex meelood ay tagtay habeennimadii baa Abu Darda soo kacay. Salmaanna soo kacay, markaas labadood buu weysiisteen oo sii tukadeen. markay salaadii tukadeen ka bacdi wuxuu u sharaxay ninka la yiraahdo saxaabiga la yiraahdo Salmaan al-Farisi Abu Darda waxa laga doonaya. waxaanu ku yiri erayo caan noqday oo waxa weeye xadiiska saxiixa ku soo arooray inna li rabbika alayka haqqun. rabbiga xaq buu kugu leeyahay, xaq ah inaad cibaadeysato ilaahay baa kugu leh, waana laga doonayaa inaad cibaadada la timaado. wali nafsika alayka haqqun, naftaaduna xaq bay kugu leedahay oo inaad xaqii raaxa siiso, oo xaqii cunto u baahneed aad siiso, oo xaqii nasasho u baahneed aad siiso,
وحق عافمات كده تكفي كده سينا سيسو حق بك وقولها ولأهلك عليك حق أهلك يقول حق بك وقولي كمان أنا تقول جوده ككنسة حق بك وقولها هدي أنا حق وقولها أنا ماشي عبادة لو يمدي جورجو هي بيسكت شو له لكن حق بك وقولها ذا كمان فأعطي كل ذي حق حقه متكستب حق سسي يعني متكستب قف كستب حقه ولي حق سسي إلهي حقه وكقول لي هي سي نفترض حقك وكقول لي هنا سي إيه الكاغو حقه وكقول لي هنا سي سلمان وحو شرح يا فكر جودة أهم حي إن عد كستا يشي كستا ونولش هذا كصاب سنة قيبك الدودونا يتهي قيب ولا بنا حق جارة يقول هذا قيبنا قيبتك أنا حق وذا بابين كنا إلهي حقه وكقول لي حق حاس كاج ماشك ما صاركها حق حاس كاج وكقول هذا حق عروت هذا ماشك صار معي حق حاس كاج حق عروت هذا كقول لي حق نفط هذا ماشك صار معي وين القف كستحق يساسيسا مركي ووالد ولا ما صلاة الصبح والله طريري صلاة يوم ساعات كلا هذه أبو الدرداء وحو ورمي نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحال النبي صلى الله عليه وسلم كل أبو الدرداء أبو الدرداء ورمي وحد أحمري السجي سلمان لأن النبي وحكوا هذا الكاو سلمان كقول ورنتي صدق سلمان ربو شاقي وفي رواية إن السلمان أفقه منك سلمان سيا كافة قيسا يعني الدين تسيا كافة هنسا وحوي قاب كانوا يسوقوا فهموا الصحة إن عد والباقي حق لهذا وإلهي حق يقول لي هيك والنفط هذا حق يقول هذا وإيه حق يقول لي علماء التربية واحد على سدا درجات كوكل السرية حق إلهي بقى السرية حقوق دولة حق النفط هذا كحجة حق كيا كحجة سدا صار الله كله هرمرنية مر والبوح حقك هو اللي إلهي سبحانه وتعالى إن الواجبات يا عباداتك إلهي وكسارة عدلت ماد عندنا أنا وحوي هذا الجلين كريم ما هاي إن الكاجي عروض هذه الظروف تتكسر وأنت هكوجو خسرتين إلهي سبحانه وتعالى عاد عاصده وهتكهر تماده وحوي إلا لوش يرشوات كشقيس أما حرام كشقيسات هذا عروض بيسويس سيدتك قاركود يجوا حرام كشقينا ولا واسكت واحد وحرانه بزوج كله عروض بيشوتان إلهي حرام تون أنا قانون والإلهي ويقان العروض إلهي سبحانه وتعالى إسقى يا كفالة قاتير ساقدونا إسقى كل شيء وحوي إن هذا وحوي يسوي أرساق دون نفنا لمن ما يسوي نفط الدنيا جود كده تمي يدو عن إرساق ده يلا مستن بقول يلا واتن مع الماضي تقول أورك هو إذا كشرة فإرساق ده إلهي سبحانه وتعالى أو قرأ مركا فكر كه وحوي أن سكنا دعينا وحوي وحال كن يجوا عرور أن إله أقوانين بيجوا فكر قدومي وين أن إيه الكاجي وحوي نفط كوك اللي فينا حق إلهي له إيه الكاج وين أنا ماشي كسر حق النفط هذا وإلاده سيدا وقلني محمد صلى الله عليه وسلم حلية باتشرتي إيه الكيس أقول لك قادم جوان عيد كان لسه شري حلية ذا وحكم دي صلاة عشاء بعد صلاة عشاء دي لتكونني محمد صلى الله عليه وسلم يقول جسته سؤال شري وكأحاديث تكتب وكان يكره الحديث بعده صلاة عشاء مركو تكونني صلى الله عليه وسلم وكان يكره الحديث بعده أي بعد صلاة العشاء صلاة عشاء دبلت إن الشيء كأنه بجوان نعبة محو دوني صلاة عشاء بلتكوني هي الصعدة نول واحد ترى يقول جيسي هقبته حاسك سوقتها لقات عروتي سوقتها لقات سيدو كلام حي النبي محمد صلى الله عليه وسلم حليدا أنا عد كل سنتي روح كمل بعد صلاة الظهر ولا كان آية إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون قبيلة نبى النبي صلى الله عليه وسلم أوتمي يدرس قصة بيكتحل الظهر والنبي نو ريركيس يهلكيس وقت لقادمه النبي صلى الله عليه وسلم وما صابحين وفي لاي وتمام يقولون بناك كقيلين يمو صابح محمد قاركود با حوله السعودية نبي محمد مو صابح محو قريه كقبانيا وحب بوق بي بناك كودين وكرسي لاي تمام إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون كوا هلقا كاغنا واقع عقل ما لها بديدود إلهي وتلمامي وقت يدا سو النبي صلى الله عليه وسلم يهلكيس لقادن جير إهلكاغا وناد وقت لقاتا waxyaabahaasi aan ka hadlayno mowduuca ugu muhiimsan ee aan clipkan soo duubay waxa weeye hooyadaas iyadu waqtigeedii oo dhan ku bixinaysa caruurteeda si uu raali galinayo ninkeeda si uu raali galinayo waa khalad weeye si khalootaan ku sheegaya dadka qaarkood markay arkaan qof stress ku suran yahay dumarku dadka ugu badan ee stresska waa hayo weeye stress waa maxay dadka qaarkood kelmadda stress markay maqlaan way ka boodaan waxay soonayaan dadka gaalada oo kaliya shalay bay ahayd markay haweenaygu lahayd stresska gaalada un baa dareenta gaaladu ma dareento muslim gaal baa la dareema waa stress waa maxay waa culays ka badan intuu jirkaaga awoodiyo kugu yimi waxa dadka qaarkood waxyaabo kala duwan bay stresska culaysyada ay ku dareemaan dadka qaarkood stresska waxa ku dareemaa markay waxay doonayeen inay waayaan
dumarka badi la guursadaa waxa ugu weyn ka cawdaa waxa weeye ninkaygu iima aha siduu ii ahaan jiray bilowgii hore maxay doonaysaa gabadhan koolkoolinti ninkan intee in leeg buu koolkoolin kuusii wadi karaa asuu farxaddaada isagoo gacanta uga hayo waa inaanu farxaddaada aan cidina gacanta ku haynad adigu aad samaysan kartaa farxaddaada maxaad u baahantahay sida haddaba culaysyadani adduunyadu ay leedahay aad uga baxdo naftaada inaad u samaysaa mahaaraadkaas waa maxay adigu yacni xirfado adigu naftaada aad ku horumarinayso aad ku madadaalinaysa naftaada matalan tusaale gurigaagaad ka shaqaysay subaxii oo dhan baad guriga ka shaqaynaysay xaaji buu kaa maqnaa u shaqo tegey duhurkii qadadiiyo diyaarsan baad u timi waa seexateen casarkii baad soo toostay casarkana haddana shaqadii guriga halkaa ka bilaabin ugu yaraan 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama saacad inta noqotaba naftaada si dadka qaarkood waxay farxad ku dareemaan raaxo ku dareemaan akhriskuna maaha inaad xilliga waxyaabaha akhriska raaxada lagu dareemo kamida akhriska cilmiga يعني هذا وحوي كتاب فقهي وان سو قادنيا اما وحوي كتاب بوك ساينس وان سو قادنيا ايو عافماد بان اخرينيا ما waxaan akhrinaya ma laakiin maxaa farxad lagu dareemaa maxaa nafta ay u baahantahay akhriska u baahantahay waxa weeye marka akhrido waxyaabo qosol leh waxyaabo sheekooyina yani madadaalaad naftaada wax ku madadaalinayso waxyaabaha dadka qaarkood ay ku dareemaan waxa kamid ah jawiga oo la bedelo casarka markay gaadho meel fiican oo guriga kamid ah hagaajiso adigu meesha hagaajiso kabacdi waxa weeye dharkaaga ugu quruxda badan leh soo xidho shaah iyo yaro kafeeyo soo samayso salool soo samayso waxa soo dhan soo qaado halkan soo dhigo cadar udgoon qolka iskaga buufi daaqada iska fur albaabkaaga furo iska leeyso waqti la qaado naftaada calaamadaha ugu badan oo stressku leeyahay ee dumarka ka cawda wax kamid ah qabanaya diiqad baan dareemaya caruurteeda yar baa iga xanaaqinaysa markaas caruurtii la hafraya taloonay ilmaha iyo caruurtii yar iyo iyaga ayaa dhiikarka igu lido wallahi dhiikar kugu meeridin waa hafrad caruurta hafraysa weey kugu meeridin iyagu dhiikar waxa qofni dareemaya calaamadaha uu dareemayo waxa kamid ah diiqad waxa weeye hurdadu habeenka ku yar xaaski maanta oo dhan bay shaqeynaysaa habeenkii markay sariirta tagtana hurdadii 2 saacadood bay raadinaysaa mid kamid ah calaamadaha stressku leeyahay kamid ah hurdada waqti badan aad raadiso waxa kamid ah madax xanuun joogto ah diiqad dhabar xanuun mararka qaarkood calool istaag oo qofku uu dareemayo mararka qaarkood aad dareemayso inuu naqasku ku qabanayo oo kale يعني dhammaan calaamadahaas oo calaamado ku tusinaya inuu qofkani diiqad iyo culays uu dareemayo culayska maxaad ku yareyn kartaa mahaaraad samee jimicsi samee kubad yar guriga dhexdiisa ku samayso adigu ismadadaali akhris buugaag samee yani waxyaabo kala duwan samee kuwa carabiga nin dhakhtar waan garanayaa oo culimada tarbiyada kamid ah wuxuu ku leeyahay waqti baa jira 24 saacadood kamid oo 20 daqiiqo meelahaas oo aan akhriyo kitaabkan caanka ah ee akhbaarul hamqa wal mughafalin يعني wax ka warama nacasyada iyo waxyaabaha noocaas sheekooyin ay ka sheekay yani hadalla ay ilaahdeen buu ka warama wasiirade shay buugaagtan ay ka warama maaragtay qosolka ka warama ee abwaanadeenu ay turjumaan oo kale waxa weeye qosolka ka warama sheekooyin qosola oo meel laga yidhi ama maad ah yani waxyaabahaas waa maxay waa relax buu jirku ku dareemayo culayska ku kala yareynaysa waxaad sidoo kale culayska lagu kala yareeyo inaad saaxiib aad leedahay aad wada sheekaysataan oo aad ka sheegaystaan arrimahaasi ka baxsan cilaaqaadkiin ninkaaga saaxiib ka dhigan kartaa xaaskaaga saaxiib ka dhigan kartaa laakiin saaxiib saad uga dhigato waxa shardi ah maxay waxaad ka wada hadlaysaa war noqda mowduuc idinkeed ka baxsan gabadh baad weydiinaysaa koonsa ninkaaga saaxiib ma la tahay ama ninkaad weydiinaysaa koonsa gabadha saaxiib ma la tahay haa buu ku leeyahay su'aal baad weydiinaysaa muxuu ahaa mowduucii ugu dambeeyay aad ka wada sheekaysateen waxaan ka wada sheekaysanay mustaqbalka sidoo gurigeegu ay kaanay taasi ma aha cilaaqo saaxiibtinimo ma labada qof ee saaxiibka ay markay soo yimaadaan galabta aad la balanto saaxiibka ama subaxnimada aad la balanto ama caawiysinka aad la balanto maxaad ka wada sheekaystaan ma ganacsiga ka sheekaysataan mise siyaasadda iyo arrimaha guud ee wadanka falanqaysaan siyaasadda iyo waxyaabaha dhacdooyinka soo kordha hadaad kubadda daawato ma kubadda cagta waxyaabahaas aad falanqaysaa hadaad culimada iyo aad ku dhex jirto waxaad ka warantaan culimada iyo mawaaqifta ay leeyihiin iyo waxa weeye axdaadtii ugu dambeeyay iyo khilaafaad iyo waxyaabo maxaa ka sheegaystaan ma waxa ka sheegaystaan wax idinka dhexdiina ah soo waxa ka sheegaystaan wax mowduuc idinka ka baxsan jawaabtu waxay tahay waxaan ka sheegaystaan wax mowduuc naga baxsan saad saaxiib u noqotaan xaaskaaga wanaad ka wada sheegaystaan mowduuc idinka ka baxsan siyaasadda waddanka falanqeynaysa qof walba fikirkiisu ka hadlaya waxaad falanqeynaysaa waxa weeye wadooyinka la dhisay ganacsiyada soconaya arrimaha noocaas wax idinkeed ka baxsan aad ka sheekaysataan oo aad samaysato waxyaabaha relax lagu daro wax kamid ah mashiga socodka kamid ah
waa inaad leedahay at least 15 minutes maalintii aad lugayso caafimaadkaagana uu wanaagsan yahay diiqadii stresskan uu ka yareynaya calool istaagan iyo madax xanuunkan iyo jir xanuunkan faraha badan la dareemayso iyo waxyaabahaas oo dhan buu meesha uu ka saaraya walaalayaal waxyaabahaasi waxyaabo kooban oo u baahanay inaynu ku qaadano qodobka ah war naftaada xaq bay kugu leedahay xaqa ay naftaada kugu leedahay baa ka horeeya xaqa ehelkaaga iyo xaqa naftaadana waxa ka horeeya xaqa Ilaahay subhanahu wa ta'ala sida ay u kala horeeyaan xuquuqdu sidooda u kala qaado xaqa Ilaahay ugu horeysi xaqa naftaada wax bedeli kara ma jiro ehelkaaga miyay xaqa naftaada meesha ka saar qof walbana qofka uu naftiisa ka daryeel badan yahay uu ka qiimo badan yahay haddaad naftaada daryeel gaar ah siiso dadkuna oo ku qiimeynaya xaaska nafteeda ilaalisa sharafteeda ilaalisa qiimaheeda ilaalisa quruxdeeda ilaalisa ninkeeda oo jecel caruurteeda oo jecel gabadha nafteeda xuquuqda ay lahayd uga tanaasho ninkeeda iyo waxa weeye caruurteeda uga tanaashana ninkeeda iyo caruurteeda labaduba waxa weeye waa ay ka soo horjeedaan intaas ayaan doonay inaan ku soo koobo insha Allah ta'ala YouTube channel-keena haleenoo subscribe garay asxaabtana hala wadaago sidoo kale YouTube waxa la yahay Facebook page-keedana hala soo follow gareeyo subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk